كلن كلا بيلباتناد وقيب كأكل فريق اللباد أي هل كان كويشان حلي بان نظر قلها الشعب كا كلن كمان تو حشر قدوميني يي قدومي كحيان كلا بعد إحنا حلي بان نظر قلها الشعب كا حلي بان عبد الله عمر أبشرو كهر كلن كأنت أوصم بلابن هل كان وحكب لاوضي ضاد يسقب قبسي لحري إذا كدمر كي أصاب حي أمر شيء جي إن هوين كوجر برلمان كا يولي بشقالة هل كان جلا لباريو سيجارنا لو باريو قبلها كوجر برلمان كا سوماليا ضاد داس أي هل كان كدالتي أيانا حبناها قولها الشعبك وشرح ذي موشينك درت البرسوين كودة يكور كودة انت بحال البارة نهارت مدو حوائي اسمي الدين دربتو هدي اي جرت قفلة تهنسين هاي لو ابدو لو اتكبرنا بارلمانك مالك سوحالوفة ساحا قفلة تهنسين قفلة تهنسين هاي وحلمانك انا قال يا مولا قرنين ومدى كلام يا الله قرنين نهارت هلا شاهدو قدوك هاشاهد قفلة تهنسين هاي او لغت شكسين هاي هلا شاهدو سلوه قادو قفلة تهنسين هاي haddii ay shaqadu tahay ee wala sheegi jiray idii oo Soomaaliya la rabo in ayadoo la dhahayo tuuna jiro umada ay aqra aadaan wax kale waay ee tan kale amnigan oo laga sheegay aniga saac 3 saac baran gurigay ka soo tagay 5 saac baarlamaanka imaaday askari ma wadanin aniga labo aniga xilibaan kala aheyn waxa la iga bilaabay celi suuqa beerta ilaa waxa la celiyay ceel gaabta meel kasta askari ayaa taagan war xilibaan aanahay markaan dhahno xilibaankaaga ma ahan baxow leeyahay muddo markaan taagnaan ka bacdi soo gudbeynaa waxa imaha brief abdibilo ka horeey oo ciidan saaran yahay waa la soo gudbiha war brieftan yaa fiiriyey waxa imaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa si guud u siiyay raali gelin waxana uu sheegay in la baari doono ilna ka bixineyna gabdhaha in waxaas maanta lagu la kacma aheyn xitaa xildhibaanada ragga waa lagu sameeyay oo boorsooyinkooda kombiyuutarada waa la baaray sidaan ka warqabo asiga qiraadka buluuga ayaa golaha hortagay waxana uu xildhibaanada golaha shacabka u akhriyay in sharciyadka horumarinta kalluumeysiga horumarinta khayraadka kalluumeysiga Soomaaliya oo waa sharci muhiim ah dalka ina hortina ka akhriyo sababaha keenay in sharciga dib loogu laabto oo dib loo soo hagaajiyo مدن علي مروي سالوكتين بلكي انا صوماليا وإليكم انا استي بد ادوين او نقطي بد غدر افريكا مكي حيل طلع ايغو اللي بانا دقل الشعب كا سؤالة كوانا يويدين كدب وحا يقود قلين كدوديستا هندسة شرعيات كديوان قلين تا ددوينها شرعيا واحد صوت ياريسي وزارة داريمها قدها ينضد اي قليين سؤال أي كانين يتلوين وزير كوزارة أريمها جودها أحمد معلم فقي أو كلن كان جوب جوجا أي سجود وجوه بسؤالها قاركوت يسجى يولي بقى منها جودي أريمها جودها يأمن كجولها وأقل كسر هذه بكم دها مدر الصماع أسيقهم بانشوق ورحنا يا فوجا ديكوريشن كوزو سمين مركا حدا نحل وانا وسيرة يقعد دودين مهمة دل كقول لي هاي نوالوجي هاي oo qofka Soomaaliga 20 qof uu noqon karo hadda adduunkiina waa ku wareersan yahay 2024 waxaa jira cadaadis dawladdii hore ay abiil ka qaadatay oo adduunkii uu leeyahay 2024 qof Soomaaliya oo mucaamala maaliyadeed transaction maaliyadeed ay ku shaqeynayaan dawladaha hoose in warqadii dhalashada waa qodobkan hadda laga hadlayo diiwaangelinta guurka waa arrimaha dawladda hoose iyo maxkamadda degmadu ino qaabilsan yihiin laakiin xagga dawladda hoose ahaan doorka ku leeyahay waa eegi doonaa dhinaca ujeedooyinka sharciga in la mideeyo iyadana waan ku noqon qodobka 10aad iyo 5aad shuruudaha diiwaangelinta sidoo kale dhinaca waxa ka hadasheen xarunta qodobkuna uu dhigayaa caasimadda Soomaaliya ayaa ah Muqdisho xarunta hay'adda waxaana iska cad in dowlad goboleedadu magaalooyinka maaweyn buu leeyahay laakiin waa ku sii cadayn doonaa dowlad goboleedada inay ku leeyihiin xarun haddana aynaan halkaa ku koobin magaalooyinka kale waaweyn iyo degmooyinka muhiimka loo arko inay laama ku sii yeelan doonaan qodobka 15aad mas-uuliyiin kalena waa soo jeediyeen oo in
هذا الاستاتستيكس كان حلبان علي مهدي محمد ولي وحي سو جيديه وزاره العداله هلك وزاره الشقده اهي لو درو ان سيده كلمه شرعيه جنسيه وزيرك وا لا كلني شرعيه جنسيه وا سو ودا هدي الى هيرا دودي سو ويدين هور ايمان دونتا ايدين كانا سي فيعن وفاضلي او لفغوري حلبان فيوره او يا حاجي يا معلم يا فقي واستام لي نغ سي قانو ان اما قيسكا ama awooga ha noqoto ama aabaha la garanayn in hadaan lagu darin ee anagu maanaan ku xadidin in magaca loo diiwaan geliyo waa qodob muhiim ah ee barwaan gudahaan isleegi in lagu sii cadeeyo laakiin waxaan u tixraacay xeerka madaniga Soomaaliyeed ee magaca in lagu qoro afka hooyo kulli tay warqadana qoonsigu afka hooyo baa lagu qoraya ee baasaboorka malaha lagu qoraa luqad kale ee arinta maareeyaha iyadana waa la eegi doonaa meel aan ku kaga soo hadalnay akhrintayadii labaad xildhibaan Shariif Cabdalla magaalada madaxeeda ayay la mid tahay in maamul dowlad goboleedka magaalada madaxeeda la sheego magacyada sida uu qorma qadra iyo khatra anigaaba khadar qadar baa mararka qaar la yiraahdaa dadka qaar ay ku yiraahdaan ama ay qoraanba khadarna waa la yiraa waa uu lahjada kala duwanaanshaha qoyga koonfurta ama meelaha qaarkood xildhibaan caanoy qofka Soomaaliga hal magac ha loo diiwaan geliyo taasi waa sax oo dawaabad ujeeddada sharcigan in dadkan dhowrka magac meeshay doonaan baa ku diiwaan gashanaya lagaga hortago oo dhar dadkan mahad mutawakkil SMS TV Muqdisho wargelin isbitaalka takhasusiga ah ee Darajad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh isla markaana ah kuwii ugu dambeeyay uguna casrisan ee laga isticmaalo dunida maanta ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar isbitaalka takhasusiga ah ee Darajad oo kugu qalabeeyay qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.